xilli ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqyada magaalada Johar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle laga dareemayaa sarkac ku yimid cambaha. Warbixintaasi waxaa sii faahfaahinaya Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Qalfa. Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Jowhar caasimadda Hirshabeelle kuwooda iibiya cambaha ayaa cabasho ka muujiyay sare u kac ku yimid cambaha iyadoo qiimihii horey la kala siisan jiray uu hadda ka sare maray, waxayna ku sababeeyeen abaaraha iyo roob la'aanta ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya. Mar aan la kulmay ganacsatada iibisa cambaha ayaa waxa ay iga warbixiyeen qaabka uu hadda yahay cambaha. Cambaha waxaan gataa laba xabo afar xabo shan kun. Haddii aniga aan qaadanayo afar xabo shan kun waay, haddii sii gadaayana laba xabo saddex kun. Qiimihii hor qiimaha hor raqiisu ahay hadda nu waa qaali. Maxaa sababa marka inuu qaali? Waxaa sabab ah biyo la'aan oo maanta dhacday. Marka qiimaha waagii hore iyo haddeer aad ku gadataan lacagta ma noo sheegi kartaa? Gadaysaana maxaa waxaan gadanaa anaka habeenkii maalinkii waa biilahayna wixii naaga hirana haddana maalinkii kaleenta haddana aan isticmaalayna maxaa lacag oo meel la dhigo maba jirtay. Marka waagii hore xabadii waxaa sheegtay in ku shili la gadi jiray, hadda xabadii meeqaa la gadaa? Habati waxaa la gadaa laba kun hadeer ebla kun shilin laba xabo kun oo ahaa jira. Marka hadeer laba xabadi laba kun marka la gadaayo ma ceeriinka mise waa biseelka? Waa ceeriinka. Biseelkana? Biseelka xabadi lix kun midna afar kun si uu kala yaryahay waa kala weeya. Awadadana waa nafurunti roob haasan ilaahan sii. Marka waxaa naga warbixisaa in kan weyn iyo kan yar ma isku qiima? Maya. Haye. Kala qayma waa. Maxay ku kala dugan yihiin marka? Kan shan xabo laba kun waay. Kan weynna? Kan weyn laba xabo saddex kun. Marka biseelka iyo ceeriinka misku lacagaha mise waa kala dugan yihiin? Biseelka iyo ceerinka waa kala bisili waa kala jiraan. Biseelka lacagtiisa badan. Ceerinkana lacagtiisa waa yartahay. Cambaha mar hore waxaa la gada jiray afar xabad kun shilin. Hadda alxamdulillah alshukro xabad kunan gadano hayna. Hadda waxaa suuq ku yeeshtay wadada furunti. Marka ma beera adi leedahay ka soo goosataa mise gidis leeyahay tahay? Beertaygaa ka soo gurtay aan. Bisaalka xabad saddex kun waaye, kana xabad kun shan waaye. Bisaalka markuu bislaada xabadi saddex kun la gadaa? Marka ma Jowhar kaliya ganacsigaada ku egyahay mise Muqdisho iyo gobollada kale waa geysaa? Gobollada kore Muqdisho ilaa intii gaal kacayo ilaa korala. Qiimaha cambaha waxaan gadaa kan oo yarta laba xabo labada xabo waxaan gadaa afarta xabo waxaan gadaa laba kun. Kan waa yarka kan kale laba xabo saddex kun aan gadaa anigu. Marka ma gidis leeyahay tahay mise beerta ka soo goostay? Ma gidis leeyahay maan beer ma ka soo goostay. Faa'iido kugu jirta marka maxay tahay? Wax is'aala iga siiyo maan wax qiimana ku jiro ma jirto. Beerleeyahay oo cambaha soo gurto meeshaan keena ma garatay? Waa gartay. Cambaha waqtiga noos goo unug raqiis waay. Waqti camba lehayn qaali waay. Had saddex xabo xaluuri laba kun. Man rawa shaale yala shak. Waagii hore intee gada jirteen? Waagii hore xabad kun shilin la gada jiray. Haddana xidda xabo lama kun. Goosaarti xataa ma dhamma oo xamaalihii soo qaada xataa ma dhamma. Hadda inta imaad inaga iska fadhiisto oo saan iska iro. Sababto ah xamaalihii waxaan ku soo qaaday todobaatan kun. Xabadii waxaa la yiri afar xabo lama kun. Aw xamaalihii. Marka waxaan ku weydiinayaa maadaama oo in dhowaalaha uu ka maqnaa magaalada Jowhar cambo haddeer ma beeraha Jowhar ku yaala dhexdooda ka baxay mise tuulooyinka hoos yimaada? Tuulooyinka uga baxay hoos yimaada. Barbar dhalan waa hal nacal iska dhalay xataa naftiisa ah. Nacalay uga dhalay. Nacal ma ka dhalan. Dhinac iska dhalana suuq haddii la keena wax ka gadaysa ma laha khasaar leeb inta keenta. Xamaalihii ku soo qaadi lacagta jinwa. Marka bisaalka iyo ceeriinka ma isku lacagaa? Ma isku lacag ma aha. Bisaal maba gaaran kan waxa waa sahuuri. Kan waa la sahuuri kan basaal magaar go'eele ma joogo baaya la soo guri baay. Beeraha ku yaala magaalada Jowhar ayaa ah kuwa hadda ku beeran dalagga noocyadiisa kala duwan, iyadoona qaybto dalagyada hadda ku beeran ay yihiin kuwa sidii loogu talagalay aan ugu soo goyn beeraha magaalada Jowhar. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Qalfa, Africa Cable TV, magaalada Jowhar.